khubrada falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda adduunka ayaa walaac weyn ka muujiyay xiisadda ka dhex taagan labada waddan ee Hindiya iyo Shiinaha, kuwaasoo haysta hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Labada dal waxaa u dhexeeya muran waqti dheer soo jiitamayay oo dhinaca xuduudka ah, waxayna ishor fadhiyaan ku dhowaad nus qarni. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xulashada dunida oo aad markasta kala socotaan Horfadhi Media, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir adoo taabanaya subscribe. Isbuucyadii u dambeeyay waxaa xuduudda ka dhacay dagaal u dhexeeya labada ciidan, kaasoo ay Hindiya sheegtay inay uga dhinteen ugu yaraan 20 askari galbeedka buuraha Himalaya, halka khasaaraha Shiinaha soo gaaray aan cid ogeyn. Ra'iisul Wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo warka soo saaray ayaa wacad ku maray in dalkiisu uu difaaci doono xadkiisa wax walba ay ku qaadataba, halka dowladda Shiinaha ay markii ugu horeysay ka hadashay dhacdadii isbuucyo ka hor ayaa sheegtay inay Hindiya ka caraysiinayso Shiinaha si ula ka ahna u daandaansanayso. Hindiya iyo Shiinaha waa labada waddan ee ugu shaca ka badan caalamka, iyadoo 1.3 bilyan oo qof ay ku nool yihiin waddanka Shiinaha, sida lagu sheegay tirakoob la sameeyey sanadkii 2018, halka Hindiyana isla sanadkaas ay tirada shacabkoodu noqdeen 1.3 bilyan oo ruux. Xilligan oo xiisad cusub ay ka soo cusboonaatay labada dal ee dariska ah, wuxuu barnaamijka xulashada dunida isbarbardhig ku sameynayaa awoodaha dhinaca militariga iyo saadaalinta dagaaladaas waddanka guusha ku hanan kara. Qiimeyn uu sameeyey wargeyska Business Insider oo soo xiganaya bogga statistics-ka sanadka 2020 ayuu ku sheegay in Shiinuhu yahay waddanka ugu ciidamada badan adduunka, iyadoo askarta diyaarka ah ay tiradoodu tahay 2.18 milyan oo askari. Hindiya ayaa iyaduna kaalinta labaad ku jirta, halka dalalka kale ee 5 boos ugu horeysa buuxinaya ay kala yihiin Mareykanka, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Haddaba saadaalinta dagaalo laysu adeegsanayo hubka nukliyeerka oo dhex mara Hindiya iyo Shiinaha ayaa noqon kara mid ka mid ah dagaalada ugu ba'an ama iska horimaadkii ugu weynaa ee ka dhaca qaaradda Aasiya iyo guud ahaanba caalamka oo dhan, iyadoo dagaalada u dhexeeya labada ciidan uu gilgili karo badweynta Hindiya, wuxuuna sababi karaa khasaarooyin fara badan oo labada dhinac ahba, wuxuuna si aada saameyn ugu yeelan doonaa dhaqaalaha adduunka, iyadoo Hindiya ay haysato 140 hubka wax gumaada ee nukliyeerka ah, halka Shiinuhu uu haysto 260 madax oo nukliyeer ah. Laakiin juquraafi iyo dhul ahaanba ayaa laga yaabaa inay door muhiima ka cayaaraan, iyagoo xadidaya baaxadda dagaalka iyo ugu dambeyntii guusha cidda ay raaci karto. Xuduudaha Hindiya iyo Shiinaha waxay wadaagaan 2 meelood, kuwaas oo ah waqooyiga Hindiya oo dhaca galbeedka Shiinaha iyo bariga Hindiya oo dhaca koonfurta Shiinaha, waxaana jira muran dhuleed oo ku saabsan labadan qaybood. Shiinaha ayaa weerar ku qaaday labadaas dhinacba bishii Oktoobar 1962, iyadoo dagaalada halkaasi ka qarxay ay socdeen muddo bil ah, taasoo oo horseeday in Shiinuhu horumar yar oo dhankaas ah ka gaaro isagoo ku fiday dhulkaas qayb ka mid ah. Siyaasadaha ku dhisan in aan la isticmaalin hubka nukliyeerka ah iyo qawaaniinta caalamka ee xakamaynta hubka nukliyeerka ah ee labada dal saxiixeen waxay taasi ka dhigan tahay inuu dagaalka labadaas dal ka qarxa uu noqon karo mid ka maran arrintaasi. Taasina waxaa beddel u ah iyadoo labada waddan ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan, taasoo iyana ka dhigan inaysan diyaar u ahayn adeegsiga hubka nukliyeerka ah. Sidaas darteed, xaaladda waqtigan lagu jiro iyo dagaalada casriga ah ee dunida hadda ku baratamayso wuxuu ka duulaa ama saldhig u ah awoodda dhanka militariga, taasoo dagaal kasta oo ay ku dagaalamaan Hindiya iyo Shiinuhu uu guushiisu ku qotami doonto awoodda militari ee dhanka bariga, badda iyo hawada iyo hubka ay adeegsan doonaan, iyadoo dhulka juquraafiyeed uu xadidi doono dagaalada bariga, halka duqeynta dhanka hawada ee labada waddan kala sarayntiisu uu diiradda saari doono diyaaradaha casriga ah ee haystaan iyo gantaalaha ay xambaarsan yihiin, kuwaasoo waxyeelo ba'an ka geysan kara labada dhinacba. Laakiin marka laga hadlayo dhanka dagaalada badda, waxyaabaha sababi kara in Hindiya ay ku gacan sarayso waa booska ama goobta juquraafi ee gaarka ah ee Hindiya ku taalo, taasoo guul ku siin karta dagaalada badda isla markaana burbur xoog leh u horseedi karta dhaqaalaha Shiinaha. Haddaba si ka duwan sidii dagaalkii 1962 dhex maray Hindiya iyo Shiinaha, dagaal mar kale ka dhex qarxa labadan dal wuxuu diiradda saari doonaa weerarada dhanka cirka oo sababi kara khasaaraha ugu weyn iyo waxyeelada labada dhinacba. Iyadoo Shiinuhu yahay waddanka saddexaad ee ugu sareeya dhinaca awoodda diyaaradaha dagaalka, wuxuuna haystaa 3,210 diyaaradood, halka Hindiya ay ku jirto kaalinta afraad oo waxay haysataa 2,023 diyaaradood, taasoo ka dhigan in awoodda ciidanka cirka ee labada dalba ay haysa
haystaan iyo taatikada dhanka cirka ay hawlgalo ka fulin karaan meelo ka baxsan dalalkooda. Wargeysyada wax ka qora arrimaha difaaca ayaa intaas ku daraya in Shiinuhu hanaankiisa difaaca cirka ku xoojin karo gantaalaha lidka diyaaradaha ee balaastigada iyo kuwa nukliyeerka ahba ama gantaalada caadiga, waxaana qof kasta qiyaasi karaa inta ay gaarsiisan tahay burburka ay geysan karaan ilaa 2,000 oo gantaal oo kala duwan oo ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe oo kala ah DF-11 iyo DF-15 iyo DF-20 ee ku sugan meelaha ama goobaha ka agdhow dalka Hindiya. Hubkan ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu burburiyo wax walba oo casri ah oo lagu dagaalamo haddii ay ahaan lahayd diyaaradaha dagaalka, taangiyada gujiska iyo baabuurta gaashaaman ee dagaalka, iyadoo sidoo kalena hubkan loo adeegsan karo in lagu gaarsiiyo weeraro ka dhan ah bartilmaameedyada Hindiya ee dhanka istaraatiijiyada dhulka iyo iskuday kasta oo la doonayo in laga fuliyo hawlgallada degdega ah ee ka dhanka ah badaha koonfurta iyo bariga Shiinaha. Sidaas darteed, haddii uu dagaalku ka qarxo sahodinta Shiinaha oo ay ku nool yihiin dad tiro yar, waxaa halkaas Hindiya kasoo gaari kara khasaare xoog leh, iyadoo caasimada New Delhi 343 kilomitir ay u jirto xadka Taibet ee Shiinaha, goobtaas oo ah xadka lagu muransan yahay ee ugu dheer adduunka. Laakiin lama hilmaami karo in ciidanka cirka ee Hindiya ay ku sugan yihiin xaalad wanaagsan islamarkaana u babacdhigi karaan Shiinaha, iyadoo in muddo ahba Hindiya ay xoojinaysay cududeeda militariga cirka marka loo eego dhigooda Shiinaha. Dhinaca awoodda ciidanka cirka ee Hindiya wuxuu ka kooban yahay 230 diyaaradood oo dagaalka ee nooca Su-30 MK1 iyo Flankers iyo 69 dayuuradaha dagaalka nooca loo yaqaano MiG-29 iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka nooca Mirage ee 2000. Waxayna khubaradu xaqiijiyeen in diyaaradahan tartan xoogan oo leh tayo sare kula geli karaan saaxadda dagaalka inta badan diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee ku sugan jiida dagaalka, ugu yaraan ilaa inta ay diyaaradda dagaalka ee J-20 la dhammaystirin farsamadeeda islamarkaana aysan bilaabin adeega howlgaladeeda rasmiga ah ee ciidamada cirka ee Shiinaha. Dhanka kale, Hindiya waxay u badan tahay inay haysato diyaarado dagaal oo ku filan oo wajihi kara dagaal kasta oo kaga imaan kara laba waji oo isku mar ah, gaar ahaan haddii ay ka maarmi weydo inay isku mar wajahaan ciidamada cirka ee Pakistan, iyadoo laba dhinac oo xuduudaheeda ah ay cadaawad kala wadaagto Shiinaha iyo Pakistan. Hindiya waxay sidoo kale si habsami leh u xoojisay nidaamkeeda gantaalada difaaca cirka ee ridada dhexe ee nooca ah Akash si loo ilaaliyo saldhigyada cirka iyo bartilmaameedyada kale ee qiimaha sare leh. Wargeyska Business Insider ayaa intaa ku daray inaysan Hindiya awood u lahayn iska caabinta iyo ka hortagga gantaalada balaastiga ah ee Shiinaha sida lagu muujiyay xog dhawaan la soo saaray. Shiinaha ayaa haysta tiro 10 laab ku ah qalabka gantaalada lagu rido oo ay haysato Hindiya. Qalabkaas ayuu Shiinuhu ka haystaa 2,650, halka Hindiya ay ka haysato 266 kaliya, waxayna taasi si fudud u sahlaysaa in ciidamada Shiinaha ee gantaalada ka soo ridaya sahodinta Xinjiang iyo Taibet ay bartilmaameed ka dhigan karaan iyagoo wax iska caabin ahaan la kulmin, waxayna duqeyn u geysan karaan bartilmaameedyada fog ee waqooyiga Hindiya, taasoo sabab u ah in Hindiya aysan lahayn nidaam difaac oo iska caabin kara gantaalada balaastiga ah ee Shiinaha. Sidoo kale, ciidamada cirka ee Hindiya ma laha awood isku dhafan ee nidaamyada difaaca cirka iyo dayax gacmeedyada loo baahan karo si loola socdo loona burburiyo gantaalaha Shiinaha. Dagaalka dhulka ee u dhexeeya ciidamada Hindiya iyo Shiinaha ayaa laga yaabaa marka hore inay u muuqato inay yihiin masraxa ugu weyn ee dagaalka, laakiin run ahaantii waxay noqon doontaa mid taas ka duwan iyadoo saaxadda dagaalka ee galbeedka iyo bariga ay ku yaaliin dhul aad u kala sareeya oo leh kaabayaal xadidan oo gaadiidku mari karo, taasoo adkaynaysa socdaalka ciidamada qalabka sida, waxaana iyadoo la adeegsanayo madaafiicda culus si fudud loo joojin karaa weerarada guud ee ciidamada dhulka, sababtoo ah ciidamada dhulka ee wax weeraraya waxaa si fudud loogu kala firdhin karaa dooxooyinka iyo jidadka caanka ah ee cayiman. Inkastoo tirada ciidamada labada dhinac ay aad u badan yihiin, haddana waxaa dagaalada dhulka ka dhaca u badan tahay inay geli doonaan xaalad xadidan ama mid ku soo dhammaan karta guul la'aan, balse dagaalka badda wuxuu noqon doonaa halka kala saari doonta labada dal, sababta ayaana lagu sheegay in Hindiya ay ku taalo afaafka badweynta Hindiya, taasoo micnaheedu yahay inay goob istaraatiiji ah ka haysato Shiinaha. Awoodaha ciidamada badda Hindiya ay ka midka yihiin gujisyada markabka xamuulka diyaaradaha ee loo yaqaano Insef Kalmaditya iyo maraakiibta kale ee dagaalka waxay si fudud u yarayn karaan socdaalka ganacsiga ee u dhexeeya Shiinaha oo hal dhinac ah iyo Yurub iyo Bariga Dhexe iyo weliba Afrika oo dhinaca kale ah.
taas beddelkeeda maraakiibta dagaalka ee Shiinaha waxay u baahan yihiin dhowr toddobaad si ay u awoodaan inay geeyaan oo badbaadiyaan qaybo ka mid ah gawaadhida awoodda u leh inay jabiyaan xayiraadda Hindiya. Waana hawlgalka la filayo inaan lagu guuleysan karin iyadoo ay adkaanayso in la jabiyo xayiraadda aadka u dheer oo masaafo ahaan gaari karta kumanaan kilomitir oo laba jibaaran oo badweynta Hindiya ah. Wargeysku wuxuu intaa ku daray in safarada shixnadaha ee tegaya kana imaanaya Shiinaha inay ku wareegaan galbeedka badweynta Baasifiga, maadaama wareejintani ay hoos imaanayso hawlgallada ciidamada badda ee Australia ama Jabaan ama Mareykanka. Waxaana la ogyahay in Shiinuhu 187 baahiyaha saliidda ee dalka ay ka soo dhoofsato dalalka saliidda, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Afrika, iyadoo kaydka shidaalka ee istaraatiijiga ah ee Shiinaha oo laga yaabo in la dhameeyo mashruucan soo saaristiisa dhammaadka 2020-ka, taasoo ka ilaalin karta yaraanta shidaalka waddanka dhexdiisa muddo dhan 77 maalmood oo kaliya. Laakiin markaas Shiinuhu waa inuu isku dayaa inuu ku soo afjaro dagaalka wax ka yar muddadaasi.